السلام عليكم أصحاب طوائد السلام إذا مانتين سو دوادة كسو دوادة جنة الكينة وولاشين فائز وإذا دهيسو سو دوادة مانتو حربا إنا إذن لو ذاقو ألاب أتا أوغيه لدونتين أو سنيها إيبالش إنده لوغو تلقلي إن سنيها ويبادنسا ومدوبينسا بالش إندهاني ويديرينسا يعني ألاب حواي دبيعي إيه أو كال إسكارك إيه ألاب حواي سفيعا وشقينيسا أو أنا استعمالي يعني ألاب له بواي أو فعال إيه مركزو دواد إن شاء الله وحرجينا إنا دمانتين أكوذ هيل دونتين سيد أني قبقى وهيلي ألاب تواتنا أصحابتا إن لابنو عنواي ميدو حانك سمينينا لفتة تمرتا إيو قرنفل أما دقيري ميدو حانك سمينينا سليدة أنسكو قصينو مركز تنكو أن سمينينا وحواي تمرتا لفتة هذا مركز تمرتا لفتة هذا أنصو لقي أو سفي عن أمسو نديفي واي إيو قرنفل أما دقيري labada shay waaye waxaan ku darsanaynaa saliidda saytuunka tan kale waxaan ku sameysanaynaa saddex saliid aan isku dareyno waa saliidda qumbaha saliidda oo olive oilka ama saliidda saytuunka iyo saliid kale oo la dhahay kharwac ingiliiskan waxaa lagu dhahaa castor oil saddexda saliid aan isku darsanaynaa waxaan kale ku dareyna saliidda oo vitamin e oilkan ku dareyna in iyadu waxa way dibka mal saaray intaas leel isku qasaaya kabacdina waxaa loo isticmaalaa xawaajibka ama waxaa loo isticmaalaa sunniha ii baalasha loo isticmaalayaa marka hore waxaan dubayaa timirta lafteeda iyo dhegayaraha gartaaladan ku dubayaa waxaan rabaa si fiican inay u dubmaan waxaa sugaysaa ilaa loonkooda iska bedelaayo yacni midabkooda ilaa iska bedelaya sugaynaa waxaan rabaa inuu ahaada bunni qaamiq ah ama bunni yacni bunni zaa'id inuu noqdaa la rabaa madow inuu u dhawaadaa la rabaa laakiin ma la rabo in la gubo oo madow zaa'id laga dhigo adi markii bunni oo wax yar dhaafo markaas kabacdiyaan ka dibinaynaa dabka insha allah haddana waxaan dubayaa dhegayaraha dhegayaraha isagana si fiicana u dubayaa marka si fiicana u dubo markaas kadibaan ka dibinayaa insha allah waa kuwana dhegayarihii iyo timirta lafteeda markii aan soo dubay saanay kusoo baxeen haddana waa shiidayaa si fiican u shiidayaa waxaan ka dhigayaa sidii powderka camal waxaan rabaa yacni si fiican in loo shiido oo buda laga dhigo waa kana asxaabta markii aan soo shiidana saanay noqdeen maasha allah caraftan waxaan leedahay qaxwo miya yacni waxay u ekaadeen sidii qaxwadii camal xataa caraftooda waxaa u maleysaa sidii qaxwadii camal haddana waa diyaarsanayaa waa isku dhex qasaayaa saliidii iyo alaabtan kale oon soo diyaarsaday caagaani tood oo nadiif ah oo si fiican usoo nadiifiyey aan ku shubanayaa marka waxaan ka qaadanayaa saddex qaado oo yaryar saliidana wax yar oo qiyaasaan ku darayaa saliidda ma la rabo in laga badiyo wax yaraa ku daraysaa saliidda waa walaaqaysaa waa fiirine bibi markay ka noqoto markay rabtid inaad sunniyaha marisid saliid way soo da-aysaa waxaa fiican in laga dhigo sida kareemkii camal si hadhowti ay kuugu marsanto yacni sunniyaha markaa marinaysid si ay sid fiican ay kuugu marsanto markaa saasaasaa la rabaa in laga dhigo saasaa fiican in laga dhigo in shuwaya adi waxyar in la adkeeyaa fiican ma fiicna in saliidda laga badiyo ee bibi ay noqoto markaa isticmaalaysidna waxaa u isticmaali kartaa suufka dhegta marka saasaa ugu soo daareysaa sunniyaha saasaa u marinaysaa si fiican uu kuugu marsamayaa laakiinse markii saliidda ka badisid saliidda way soo da-aysaa si fiican kuugu marsamaya waxaa fiican inaad qiyaastid oo sida kareem camal aad ka dhigtid markii kareem camal aad ka dhigtid si fiican uu kuugu marsamayaa sunniyaha saasaa u marinaysaa marka bis way asxaabta hadda qaldadeenii saanay jaa-is noogu tahay saanan ku diyaarsanay haddana waxaan diyaarsanaynaa qaldadii kale oo saliidaha aan ka samaysanaynay marka waxaan soo diyaarsaday caagaa nadiifka ah isna oo si fiican usoo nadiifiyay un soo dhaqay waxaan ku shubayaa hal hal qaada isticmaalaynaa marka waxaan ku shubayaa hal qaada oo saliidda kharwac marka hore waxaa waaye saliidda kharwacaan ku shubay iyo waxaa kaloo ku shubayaa hal qaado oo saliidda qumbaha waxaa kaloo ku shubayaa saliidda saytuunka iyadana oo hal qaado ah yacni waxaa la rabaa qiyaas oo isla wada eegaa la rabaa hal hal qaado waxaan ku shubay saliidda kharwaca ama castor oil ingiliishka waxaa lagu dhahaa castor oil oo hal qaado ah iyo hal qaado oo saliidda oo qumbaha ah iyo hal qaado oo saliidda saytuunka waxaa kaloo ku darayaa
فيتامين اي اويل واصنع حير ايه مركه انت اسكو قسينا ان شاء الله سفي انا اسكو لي قلنا اسكو قسينا مركه تن وحواي دب مال سارايو ساني جا اسكو تهي استعمال كودن وحواي وحو استعمال لسا تصوف كدكته مركه تن اقسمينا دغيره اي تمرت لفتيده وحا سمينيسا هبينكي وحا مرسنيسا بعد العشاء مرسنيسا وحو استعمال لسا سيدي قلن كسونيه عملها ومرسنه سونيها لسيميسا waa ku joogaysaa marka ilaa adi aad ka seexanaysid ku joogaysa marka seexanabtidna iska dhaqaysaa la ino ma ku seexan kartid marka inta uu kaaga halaabaya taas laakiin tan kale caadi u marsanaysaa si khafiif ah u marnaysaa sunniyahan waa marnaysaa baalashana waa marnaysaa si khafiif ah u marnay indhaha inay kaa galaan ka ilaaline waa ku seexanay markaas yacni waxa saarnay adigu madiinkaaga saarnay marka seexanaysid markaasaa isticmaalaysaa oo indhaha isku qabanaysid tan saliidda ah tan kalena waxaa u isticmaalaysaa habeenkii salaadi cishaha markaa dukatid camal oo wejiga iska dhaqaynna marsane sida qalinka sunniyaha loo marsado camal oo marsane sunniyaha la simaysaa kadib waa ku joogaysaa ilaa aad ka seexatid markaa seexanay sida iska dhaqe yacni subaxdina waa marsan kartaa kaas subaxdina waa marsanaysaa ilaa salaada duhura sugaysaa aa marsane sida qalinkii camal aan u rasimaysaa yacni u marsanaysaa maasha allah waaye sunniyaha waa kuu madoobeynaya waana kuu badinaya aad iyo aada u fiican yihiin isbuuc haddii aa wadidna maasha allah natiijada waa arkaysaa waa isbedelayaan sunniyahaaga iyo baalasha indhahabo haddii aad toos u wadidna maasha allah way kasii daran tahay marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta alaabtan alaab dabiici ah oo aada idin anfacaysa waay yacni haddii sunniyahaaga ay khafiif ay yihiin aada iyo aada ku anfacaysaa alaabtan waxaa ka helaysaa faa'iido weynaa ka helaysaa insha allah waxaa rajeynaya asxaabteeda qaaliga dhammaantiin inaad ka wada hesheen videogeena maanta videoga like iyo share dhaha asxaabtiin la wadaaga liketa saara insha allah waxaanoo ballan inshaa allah videoga dambe wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.